الله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إخواني ولي وحان كهضينا إن شاء الله تعالى إن كهض الله تربية صحلا وحان كسو هذا اللي وي كهر أما الله بوي تقريبا حلي اللي جوه جابك أبحية والدك يعهورتا إيا أسبابتا كينتا iyo qayb ka mid ah cilaajka iyo sidii loo daweyn lahaa gaabkaas maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah tilmaamaha loo baahan yahay in laga helo qof kasta oo caruurta gacanta ku haya murabbi baa la yiraahdaa guud ahaan qofkaasi ha noqdo aabo ama hooyo ama walaal weyn ama walaasha ayeeyo awow qof murabbi oo hawshan lagu talagalay sida dhaykeerka oo kale iyo gabdhaha gacanta ku haya macallimiinta qur'aanka macallimiinta iskuulka qof kasta oo caruurta ku haya gacanta gaar ahaan waalidka si gaar ah waxaa jira sifaat ama tilmaamo lagama maarmaana in isaga laga helo intayna u gudbin caruurta waa inaan waalidka horta ka hadalo insha allahu tacaala qayb ka mid ah sifaatka ama tilmaamaha ayaan maanta soo qaadaynaa waxaa ka mid a cilmi waa inuu waalidka horta cilmi leeyahay waa kow cilmigaas loo jeedaayey waa laba shay horta waa cilmulkitaabi wasunna waa kitaabka alla inuu qofku wax ka garanayo weyni sunnada rasuulkana wax ka yaqaano idaafatan ilaa dalika waxaa lagu darayaa fiqulwaaqic xilliga uu ku nool yahay iyo waqtiga uu marayana waa inuu waalidku ogyahay qarniga hadda aan iyo xilliga aan ku jirno 2016 aan hadda ku jirno la mid ma aha aabbaha 80-ka sano jira xilligii isaga la soo tarbiyeyn jiray tiknolojiyada maanta jirta xilligaa ma ayna jirin waxa caruurtu maanta mutanaawil al-aydi gacmahooda si sahlan ay u helayaan xilligaa ma jirin marka waa inuu waalidka qofka tarbiyada gacanta ku hayaa ka warqabo uu aqoon u leeyahay uu la socdo xilliga uu marayo tayib qadarka marka cilmiga ee la rabo inuu qofku yaqaano waa intee inuu bukhaari iyo muslim korka ka hayaa ma inuu maaragtay wax kutub badan yaqaanaa waa qadar siduu sheekh ibnu cuseymiin raximahullahu ku xadeeyey waa qadar haddii ilmahaagu ku weydiiyaan mas'alo ama ka mid a cilmiga ama siduu u tahaaro qaadan lahaa ama masale cilmiga ka mid a aad ka jawaabi karto hadaa huwa alqadru almatluub waa wixii uu u baahdo inaad ka hadli karto waa lagama maarmaan ayib waxaa suuragala hadduu aabbuhu ama waalidku ama hooyadu jaahil cilmiga sharciga ka yahay qofka murabbigii ama ilmaha gacanta ku haya inaabad ilmahaagii khuraafaad iyo bidcooyin ku tarbiyaysaa suuragala waxaa suuragala isla markaa inaabad xaqii iyo wanaaggii adigu ka celisaa suuragala oo tiraa waxaan iska daayo waxaan samee adigoo adigu aqoon aan u lahayn oo ay kaa tahay aqoon darro ay kaa tahay ayib bandiga labaad nagoon tilmaamo ku dhaafayna ama qodobka labaad ee waalidka laga rabaayey waa ammaano ammaanada loo jeedaayey waxa weeye marka horeba awaamirta ilaahay inuu qofka waalidkii garanayo wixii laga reebayna inuu la socdo tayib waa inuu guto cibaadaadka ilaahay si saxa uu gudan karo mucaamalaadka iyo wixii dadka ku dhex mari jira beecii iyo umuurihii kale la xirsaana waa inuu qofka waalidkii garan karo taasaa waxaa keenaysaa inuu ilmahaaguna ammaanadaas iyada kaa raaco adiga ayib waa in sida daahirka iyo baatinka intaba aabbaha iyo hooyada iyo waalidku waa inuu la yimaada ammaanadii ilaan wuu kugu dayanayaa ilmahaagu adigaa qudwo u ah oo uu kugu dayanayaa qodobka saddexaad oo waalidka laga rabaayey waa quwa quwada hadda loo jeedaayey xoog badnaan ma aha laakiin waa tafawuq waa kala sarrayn inay kala sarreeyaan mar walba waalidkii iyo ilmuhu ay kala sarreeyaan kala sarreyntaasi jasadi bay ku imaan kartaa iyo jir ahaan wadartay ilmaha waan ka weynahay caqli ahaan ayaa uga sarreynaysaa akhlaaq ahaan ayaad uga sarreyn waxaa u suurageli marka inuu ilmuhu adiga ku soo raaco akhlaaqiyan markaad wixii xumaa ka celiso wixii fiicnaa u sheegto aduu ku soo raacayaa ayib caqli ahaan markaad wixii fiicnaa tilmaanta aduu ku soo raacayaa ayib waxaa jira dad badan oo sanawaadka hore iyo markuu ilmuhu yar yahay ay suuragal tahay inay ka wan yihiin oo caqli ahaan iyo akhlaaq ahaan ba u wan yihiin laakiin waxoogaa haddii la soo yar weynaado ilmuhu ay kula soo gaarayaan laga yaabana xilligaas inay waxaa jira haddaba
arintan waxyaaba muhiim oo rabo in la tilmaamo qawaamada reerka iyo toosnaanta umurta guriguna ay ku jirto wax waxa jira marka jabinaya oo qawaamadii iyo toosnaantii iyo israaci reerka meel wa dhacaya waxa kamida tusaale in guriga hooyada joogtay ay ka timid markii horeba guri ay hoggaaminayso oo ay dumarku iyagu hoggaaminayaan ninkuna uu yahay qof daciifa una aha qof isagu daba socda ra'yiga uun maaragtay qofka dumarka ama haweenayna qawaamadii iyo toosnaantii iyo israaci reerka ayaa marka halkaa ku baaba'aysa arrinta labaad oo burburinaysa waxaa ka mid a iyaduna in ay hooyadu ilmaha hortoodii iyagu oo jooga ay muujiso wax la yidhaahdo in awaamirtii iyo islatashigii iyo aabbaha wixii ka imanaya ay hortooda ku diido markaana waxaa soo baxaya in carruurtu ay u arkaan aabbuhu inuu yahay mutashadid qof adadag isagu inuu yahay wax walba adkaynaya inuu yahay qalbigoodabay umuurtaasi ku dhalanaysaa waxaa soo baxaya markaa in ixtiqaar caqliyada aabbaha ay xaqiraan oo la yidhahdo alleela aabba waxba ma garanayo xilligaa la yidhahdo arrinta kaleo iyaduna jebinaysa mawduuca waxaa ka mid a in hooyadu ilmihii oo jooga mararka qaar ay arrin u bandhigto oy tirahda carruurta waxaa loo sameeyo oo aabbuhu uu yidhaahdo si uun cillad uu u keeno ama maya uu yidhahdo ama xilligan ma habboono ama ma hayna hawsha lagu qaban lahaa oy hooyadu si hoos hoosta iyadu hawshaa u qabato oo u siiso taasina waxay keenaysaa inuu ilmihiina barto mukhaalafatu waalid aabbihii inuu mar walba khilaafo beenna uu u sheego sidee bandigan looga gudbaa marka waxaa looga gudbayaa in umuurta guriga qiyaadat alusra in loo daayo rajulka qawaamada ilaahay siiyey subxaanahu watacaala in loo dhaafo ee haddii uu shay isagu diidana in hooyadu ay ku raacdo hadduusan ismi iyo dembi shaygaasi uusan ahayn ayib haddii ay carruurta qaarkood ay khilaafaanna inayna ka qarinin ee aabbaha ay u sheegto daa'iman ay u sheegto oon laga qarinin mar walbana hooyadu u sheegto fadliga iyo wanaagga aabbaha wakadaalika markaan sidaa leenahay ilmaha inta badan u soo carara xagga hooyada ee waxaan shaki ku jirin aabbuhu inuu mar walba u sheegayo wanaagga xaqa ay hooya ku leedahay oo isaga xitaa xaqiisa saddex jeer ka horeeya ayib waxaa ka mid a ayuha laxiba qodobka shanaad ee laga maarmaanka waa xirsi xirsigu waxa weeye dadaal waa mafhuum tarbawiya oo in badan maqan xirsiga iyo dadaalkaasi laba shay ma aha midna oo laga yaaba inay maskaxdeenna markaaba usoo degdegaan addallaalu zaa'id maaha addallaalu zaa'id waxa weeyaan waxa la yidhaahdo ilmaha wax alla wuxuu rabana inaad siiso hadal ku yidhaahdana aad daba gasho isagu marka uu noqoto qofkii ku hogaamin lahaa addallaalu zaa'id baa la yidhaahdaa ee qaybta labaadna waa atashadud azaa'id sawna waxa weeye ad-adkaanta tirada badan marka labadaaba xirsigu iyo dadaalku kuma jiro waxaa laga yaabaa inuu waalidku marka qaar u maleeyo dadaalka la sheegayo xirsigu inuu yahay ad-adkaan iyo maaragtay ee qaabka inuu la dhaho marka labadaa dhexdooda mawdic waxaa la yidhahdaa meel u baahan inaad jilcanaato adeeg ha keeni meel u baahan waxoogaa inaad adkaatana jileec ha keeni marka sidaasaa waxaa ku soo baxaya xirsiga iyo dadaalka qodobka lixaad ama toddobaad wuxuu noqonayaa asalaax salaaxu ayuha axiba waa wanaag salaaxa iyo wanaagga hooyada iyo aabbaha iyo waalidka wanaaggooda xitaa awow iyo ayeeyo wanaaggoodii diimeed wuxuu soo gaadhayaa in badan carruurta soo gaadhaya uu usoo gudbaya wa kaana abuuhumaa saalixa marka waxaa la rabaa insha allah si carruurteennu ay ugu barbaaraan atfaashu ay ugu barbaaraan meel fiican iyo wax fiican u qaataan inay u jeedaan salaax iyo wanaag aabba wanaagsan oo diinta ku hagaagsan oo ku toosan hooyo wanaagsan waa inay arkaan marka iyagana inshaa allahu tacaala way soo gaadhi waladiina aamanuu watabacatum duriyatum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatum wabiidni illaahi sawfa yujmacu fi ljanna qoyska wanaagsanna jannada lagu kulmin doono waxaa ka mida waxyaabaha loo baahan yahay waalidka in laga helo asidq sidquuna waa run waa xaqiiqada oo la laazimo qowl iyo camal aan la iskhilaafin qofka saadiqana waxaa la yidhahda runta badani istustus buu mar walba yuu ka fog yahay cibaadaadka qishi iyo mucaamalaadkana inuu khayaamo ku dhex wado waa ka fog yahay wacdigii iyo ballantana kama baxo shahaadatu zuurna kuma dhaqmo khayaanada ammaanaadkana ma khayaamo madaahirtaas marka shaqiga waxaa ka mid a inuusan qofka murabbigii aabbiyo hooyo carruurta ayna been u sheegin mahmaa kalafa alamru baa leh siday rabtaba ha noqotee inaan wax beena loo sheegin
وحكمل أيها الأحبة الصفات الحكمة. حكمة وحوية وضع كل شيء موضوع وحوى ما ماشوا كوها بوية إلا لغوه أي حكمة اللي هذا مركب كوبات وجد هذا تربية قاب لو وجد أنا وحوية استقرار المنهج التربوي ومطبعة خيركم منهجك أي وحكو تربيين أيان وينو سوصو أبي هو يلا جاي متكود بينه ملك صور حلقة تو متكود بين ملك وحكوة تعم تربية جار قوته المي هو يكون حوريريان يعني. مركل بدو قف وين إياه وإصل الصعدان منهج كلمه لو طبق يا عمل الصين يا وين السجين مت سجون وين مركز وح أسألنا يا إنه راع أو يجون الراع وح أنت سو وهلنا يا وحياها قيبتك قانا يا استقرار كمنهج جا مدرسة أو إسكول كي يوم مارت تحفيد كي يوم شارعي يوم جوريجي يوم مساجد كي انت هذا مركز رسالة ولا صعطاء يجود بينها يعني يا ريت مركز يدنا سي ونعكس نعيسو أو المي هو سن كده حوريري إني وح ولا صعطاء جوريجا تصالة مركز نيرانو عدنا هالمثال سوقات أبا يهو يجوريجا مركز يدنا المي هي تكو أو قبل دي حجاب حرام مركز لبحايو معلم كمركز سوق جاردو هدو يلا هذا وام حجاب كاو ما أنت مفي عنا وين الحجاب في عن سوق قاضت مساجد كمركز سوق شاديل الحجاب في عن نقب تدا مثلاً بل مساجد كفوق جلي سال يلا يا ريت الشارع يكون شيء مش أي صوم مرينا إن التايميل أي وضع أركيس يا ما عجبت أبدا يعني المو هذا ميل في عن كسو برباران مثال بن أن تصي يا قاهرة مقالة عن وجوه مطلق مصر و بعرور يرير لك يعني ومقالة وضن كصومالي لك يعني صومالي أنا ضد كتومر كويس كود الحجابي شو ديهين هوينك ود الحجابي قف قاون إن ضرك تاي ويرتا حلي يدان دم طيب مركا ولير بايمد أو تقريبا شنجر لحجر ميلها هاسا وليجي مركا وحاس صومالي قف كتومر كي هدي قاون تهي وقف وعلا أوردر كدكتي كبراروه يعني قفك قاون حليا ذا والغي يا ما قرن كرو لكن حليا يقود ذا بيسي قف دمر أو صوماليا أو إسقاوسي مجر قف والبو حبوقة ما ذا حيا ذا ما أركيس لكن وحاجر ذاتك لارتين كل رفتي إسكواش مالها وريغ يوردر كدكتي مركا إريبوتك مركو كسو دقويل كيرا شنجركا ها ودمدن دي عربتنا ويسك قاويهن وانكو وانان جوغنا إنبالا وكميدي بيلميديهن مركا لغير يابكو يو وخليجكا marka wadanka markuu airportka kasoo dagay ba wax ugu horeeyay oo indhaha ku dhufta wuxuu ahaa islaan madax qaawan oo ordaysa airportka marka wuxuu yeeray hooyada hooy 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 islaanta waalantay buu islaanta waalantay marka waligi ma soo arkin marka ilmahaas ku koray halkaas oo kale ee waligaan qof qaawan arag ee dugsiga gabadha jooga xijaaban tahay ee ilaahay xamdigi waxa arkay waxyaabo laga soo duubay Soomaaliya nin ee wanaagsan oo tagay adduunka muslimiinta ku wareega يعني الصومالي وحيابه آتك أو أمانة حجابك كمان حتى وحو يري وكم رخاتك عقوف دمارا حتى المها يرقو الدكس قردكتا أو قاون معركين بول إلا قوف البو دمار وحجابي وبحمد الله أيها الأحبة وأن نمعد إله إلا حصوصته ووحان تطبلا وإن إن لقبنا حتى مسلمين أما الدولة العربية هذا النقضان أما كوكا هذا النقضان مركا إن حفاظك أسكد ذاله واجب إن غنى نوتا أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعدائك أعداء الدين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا موتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم السلام.